معمولك جبلان يا مركي وجوه الرئيس وحوك هاللي مقنان شاه عبد الرشيد جنن ومدة تضباط اللي قولها يحيب مقالة نيروبي عاصمة دالك كينيا وزيرك أمني قام مول قبلايتك جبلان يوسف حسين دومال أيا ورباهين تو شايقي إن إلايها تني كود بجران رادين تو دا إساقونا شايقي إن بلشادة صوماليجي دايز ديجيان مالما صوص عدنا إي كيني دونان عدي مساحا taaniga shakhsi ahaan hadda magaalada Kismaayo ku sumanahay Soomaaliya joogna ninkaas muddo hadaan filahay 1 week hadayna ka badnayn shalay toobaanu ka hadalnay waxaan codsanay hay'adaha amniga dawladda walaalaha nahay oo Kenya inay balaarintaas raadiyaan xaaladda siday tahay iyo dadka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi codsigaas oo aan u gudbinay oo maaragtay ba ayaduna maxaan ku raahday wulina wax jawaab ah kama nihelin dadka ku hawlanaana jawaab kama hayno barnaamijka horta halkaas buu anagu ilaa hadda inta ka hayno waa intaas codsigaas dawladdan oo u dirnay qodobka saddexaad qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah aragtida waa lagu kala duwanaan kara ninkani nin wasiirka abniga Jubaland oo aniga iga horeeyay waaye waa nin dhismaha ka soo qaatay dowlad goboleedka Jubaland qayb fiican waa nin la dagaalanka shabaab xoreynta gobolka Gedo qayb fiican ka soo qaatay marka laakiin binaadamku isqilaaf uu jira oo carabkaada iyo baab adoon garanayn isqaniyo aragtida waa lagu kala duwanaan kara laakiin waxaan mar walba waxa la yahay waa dad Soomaalinimada iyo maxaan ku raadada qofka muwaadinka xaqiisa iyo qofka muwaadinka abnigiisa iyo qofka muwaadinka xurriyadiisa hadii aad mas'uul tahay inaad maxaan ku raadahay aad ka hadasho ama aad daba gasho ama aad saadiso taas waa waajib muqaddas ah qof kasta oo mas'uul ah oo anaga oo Soomaali ah oo nool waajib ku ah horta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland ayaa ku sugan magaalada Nairobi oo runtii asagaana hadda ku hawlan hawsha marka wixii aragti ah ama wixii laamaha abniga ah ama wixii dowladda Kenya maadaama uu hadda ku sugan yahay magaalada madaxdi waxaan u dhaafaynaa madaxweynaha runtii nin hadda muxuu ahaay wasiirkii hore wax ka hakranayna ma aha nin hadda barnaamijyada iyo waxyaalaha uu ku maqan yahay muxuu ahaay xukun hayna ma aha oo maxaa filayaa muddo hadda saddex bari aan ka badnayn buu hadda Nairobi jooga oo safar buu ku maqnaa marka laakiin maadaama uu joogo hadda magaalada Nairobi muxuu ahaay dadka aad ugu hawlan oo interesareyn hayo arintaas in xukunkeeda la helo ayuu ka mid yahay horta magaalada Nairobi guriga ku leeyahay Cabdirashid Xasan Cabdinuur gurigana xaaski uu ka maqnaa oo caruurta ma joogin oo waxa lagu yiri gabadhii Hindiya iyo dhinacyadaas iyo gabar kale oo ay caafimaad iyo waxbay u qaaday marka xaaski kalena oo laba xaas buu leeyahay xaaskiisa kalena dhowr iyo joogta oo caruurteedii iyo halkaas ay ku sugan tahay marka gabadhaas unbaa halkaas deganayd ayadana Hindiya jirtaa marka cid toos ah oo aan la xariirnay oo si rasmi ah uga warqabto ma aanan